kulan wacan daawadayaal mar kale ku soo dhawaada qodobadii warka oo faahfaahsan. Magaalada Garoowe waxaa maalintii shanaad ka soconaya shirka u dhaxeeya madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dawladaha xubnaha ka ah dawladda dhexe. Shirkan ayaa looga wada tashanaya arrimo dhowr ah oo quseeya masiirka dadka Soomaaliyeed. Shirkan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu dheeraa ee madaxda Soomaalidu ay yeeshaan muddooyinkii ugu dambeeyay. Dawladda Puntland ayaa marti gelisay shirkan. Wariyahaana Maxamed Siciid Qoslaye ayaa warbixintan inoo haya. Madaxda oo gudanaya waajibaadkooda shaqo ee dastuuriga ayaa ka tashanaya sidii looga miro dhalin lahaa wadaxaajoodka shantii maalmood ee u dambeysay uga socday Puntland. Shirkan wada tashiga ayaa la noocaa in kuwii ka horreeyey oo ay yeelan jireen madaxda Soomaaliyeed, xukuumadda cusub ee dawladda Puntland ee uu hogaaminayo mudane Siciid Cabdulaahi Dani ayaa caddayn u ah wadiiqada ay u jeexday shirkani muhiimka. Sidoo kale shirka wada tashiga ayaa lagu wajahayaa sidii aragti midaysan iyo mowqif midaysan, siyaasad midaysan looga yeelan lahaa horumarka Soomaaliya iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Siciid Qoslaye, warbaahinta dawladda Puntland, Garoowe.